Assalaamu calaykum walaalayaal kusoo dhawaada Daryeel Academy. Sidaad horey noogu barteenba Daryeel Academy waxaan idinku soo gudbinaynaa barnaamijyada iyo casharada iyo duruusta muhiimka ah oo aan ugu talagalnay inaan uga faa'iideyno bulshadeena Soomaaliyeed. Maantaydan waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qaabka adigu aad u samaysan karto noodad ama qoraalo muhiim ku ah sida important linkska ama linkida muhiimka ku ah iyo sawiraantaada iyo qoraal walba oo muhiim ku ah qaabka ugu fudud oo aad ugu keedsan karto WhatsApp-kaada. WhatsApp-ka inta badan wuxuu leeyahay features ama waxyaabooyin ama adeegyo oo gaar ah oo muhiimad gaar ah leh ayay leeyihiin laakiin kuwaas oo naga qarsan oo ay u baahan tahay markaad doontid inaad raadiso ama laga yaabo inaad u baahan tahay laakiin aadan u malaynaynin ama aadan aaminsanaynba inuu WhatsApp adeegaasi ku qaban karo. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qaybtan oo laga yaabo in dhammaanteena muhiim inoo wada tahay maadaama aan wada isticmaalno WhatsApp-ka maalin walba. WhatsApp-ka wuxuu leeyahay qaab adiga aad noodadkaaga ama linkiyadaada ama sawiradaada waxyaabooyinka muhiimka ku ah oo aadan jeclaynin inay ka baxaan aad u keedsan karto. Marka haddii waxaa jiri jirtay inta badan dadkana samayn jireen wixii muhiim u ah ama rabaan inay u keedsamaan inay qof kale u diraan si oo WhatsApp-kana u keediyo kadibna markay u baahdaan oo isticmaalaan. Hadda waxaad samayn kartaa muhiimada sawiraantaada iyo linkiyadaada ama qoraalada muhiimka ku ah ama dukumentiyadaada aad ugu keedsan karto WhatsApp-ka adigoo qof kale u dirin oo adiga ahaantaada isku diraayo WhatsApp-kana kuu save gareynayo. Marka qaab noocee ah ayaad iskula sheekaysan kartaa naftirkaaga aad iskula sheekaysan kartaa oo wax walba aad u baahato aad iskugu diri kartaa oo saas daraadeed WhatsApp-kana kugu keedin kara dukumentigaaga goorta doontidna aad u isticmaali kartaa. Marka browser-kaaga ayaad furanaysaa meesha ugu sareyso ayaad waxaad gelinaysaa wa.me waxaad raacinaysaa / ayaad raacinaysaa kadib waxaad raacinaysaa telephone number-kaaga. Soomaali haddaad joogto furahaaga ayaad ka hormaraysanaysaa oo waxaad leedahay 252 kadibna waxa waaye number-kaaga ayaad sii gelinaysaa oo furaha wadanka ayaad isticmaalaysaa. Anigu hadda waxaan joogaa India ayaan joogaa sidaas daraadeed waxaan isticmaalayaa number India. Marka waxaan leeyahay /wa.me//91 ayaan leeyahay oo furaha wadanka India ah 70108354441 ayaan leeyahay. Marka waxaan qoray wa.me// iyo number-kaygii marka leeyahay enter ama search ayaan leeyahay. Markaad enter aad dhahdo waxaa kuu soo baxayo page-kan ayaa kuu soo baxayo oo qoran tahay chat WhatsApp with number-kan kala sheekayso ayaa kuu soo baxayso. Halkaa marka waxaa ku qoran continue to chat ayaa qoran. marka waxaad leedahay continue to chat ayaad leedahay. marka WhatsApp-ka kuu soo baxayo WhatsApp-ka ayaad ku dhufanaysaa then waa kaasa number-kaaga ayaa kuu soo baxayo iyo meel wax lagu qoraayo. marka si caadi ah online waa ayaa qoran adiga online ah adiga wax isku diraayo. marka waxaad doontid ayaad isku diraysaa waxaad leedahay Ahmed waad u diraysaa waxaad doontid ayaad u qoraysaa waxaad doontid ayaad u diraysaa. marka sida tan sawiraan ha ahaato dokumenti ha ahaadaano haddii dokumenti aad u baahan tahay sidoo kale waad ku soo darsan kartaa video ha noqdaano audio ha noqdaano sidoo kale PDF ama Word waxaad doontid waad ku keedsan kartaa. marka sida tan ayaad u isticmaali kartaa. maanta waxaan jeclaystay inaan intaan yarka ah aan idinla wadaago waxa laga yaabaa intaan iyo inta waxa waaye in ka badanba insha Allah taala waan idin la wadaagi doonaa haddii Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka raali noqdo. marka aad baad u mahadsantihiin. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.